aabahay hooyadii xumaantii dhexdooda taalay ayay hooyadii diiday inaan guriga joogo. Saacadihii aan kasoo gudbnay waxaa baraha bulshada ee Soomaalida aad looga hadalhayay gabar Soomaaliyeed taasi oo ka sheekaysay qasadeeda oo aada u xanuun badan kuna saabsan in iyadoo da'yar oo markaasi inan ah amaba gabara oo markaasi hilib geed saaran ah ay dayaceen waalidiinteedii. Hooyadeed iyo aabaheed labaduba waaay dayaceen inantaas yartaa sida ay markaasi sheeko ku dhacday kaga sheekeynaysay. Inkastoo hadday tahay qof weyn oo qaangaara nolosheeda ku filan ha yeeshee, caruurta markay yaryar yihiin waxaa xusid mudan aadna in loo xoojiyo mudannah inaysan ka maarmin waalidiinteeda oo labadiiba ah hooyadii iyo aabihii labadiiba inay markaasi wada korsadaan oo cunugaasi hadhicin oo hadheeliin ay ka dhigaan oo markaasi ay markaasi dabcan gacanta ku hayaan inta uu ka noqonayo qof isku filan oo qaangaara wixii xun iyo wixii sannah uu kala saari karo. hase yeeshee sheekada gabadha intaanan dib idin kugu celin amaba aan markaasi dib usoo iyadoo kooban aanan u dulmarin waxaa baraha bulshada ee Soomaalida aada markaasi looga hadalhayay in gabadhii arrinta ka sheekaysay loo soo bandhiganayo guur lagu leeyahay waan ku guursanaynaa oo wixii dhibeed soo martay innaga ayaa kaaga mayrayno sidii luul markaasi dhiiqa ku dhacay oo dabcan kaa dhigayno qof aana waxba iska bedelin noloshiisii horeyna aanan dhib kacaynkaa oo kale soo marin. mid ka mid ah wiilasha soo bandhigtay dabcan arrintaasi guurka waxaa qoraal uu soo dhigay oo u dhigay sida tan: asmo, inaan guursado ayaan diyaar u ahay, waxaana ballanqaadayaa in muddo yar kaga soo kabato rafaadkii iyo dhibkii ay kala kulantay labadeedii waalid, nolol wanaagsan iyo raaxa adduunay ku noolaato. waxaa sidaa yidhi wiil reer carigaaba ah oo ka mid ah dhallinyarta guurka u soo bandhigtay gabadhii dhibka nololeed tiirsanaysay. hase yeeshee keliya isaga keliya ma ahan oo rag badan oo iyagana Soomaaliyeed ayaa sidaa oo kale arji guur usoo bandhiganaya gabadhii Soomaaliyeed ee Asma oo ka sheekaysay qisadeeda nololeed ee markaasi soo martay ilaa yaraanteedii. dabcan qisa aad u xanuun badan bay ahayd inan yar oo aan waxba kala garanayn, hooyadii iyo aabihii dhalana isku dhiidhiibayaan, sidoo kalena halkaasi dayac waalid mas-uuliyadeed uu ka dhashay gabadhii magaalada ay gashay muddo hadda 10 sano laga joogo waxay tiri hooyada inagama warqabto, aabaha inagama warqabo, inaan noolahay iyo inaan dhintay cidna wari kama hayso. dabcan waa qisa xanuunkeeda leh. markaan dib ugu soo noqono arrinta guurka, Soomaalidu waa dad markaasi aada cajiib u ah. dabcan gabadhii waa dumar guurka kama maaranto oo waa wax markaasi alla subxaanahu watacaala guurka uu jideeyey, haddana waa qof dumara waqtigeeda inta badan Soomaalidu waxay dhahaan waqtiga dumarku uu kooban yahay, iyadoo yar inay guursato oo markaasi farcanto ama wada dhasho ayaa wanaagsan si hadhow markii ay weynaato wixii ay markaasi beeratay yaraanteedii ay u gurato ama mirihii ay beeratay yaraanteedii ay u gurato. haddana dhanka kale gabadhan dhib walba ay soo martay, iyadii diilooyin iyo himilooyin kala duwan ayay nolosha ka leedahay, allaha garab istaago, wixii dhib ee soo martayna dheef allaha ugu bedelo oo waxay ku ilowda allaha siiyo oo nolol way u baahan tahay. haddana waa qof waxbaranaya hadda oo jaamacad ku jirto, inay wax barato qorshooyin kaloo nololeed ayay markaasi ku taamaysaa. dadkii ama raggii Soomaaliyeed se waxay leeyihiin innagaa guursanayno oo noloshii markaasi ay soo martay oo dhan ilowsiinayna hayna iqbasho. hase yeeshee gabadhii dhibka sheegatay ama duruuftii haysatay ka warantay waxay markaasi u qaateen in ay dhibta kaga baxayso ama waxa keliya dhibta ay ku moodaysay tahay inay nin hesho. inanta walaasheen ahayd ee dhibaatada qoys ka warantay ilaa hadda 6 nin baa markaasi sheegay inay diyaar u yihiin inay guursadaan. gabar kastoo dhibaato soo bandhigatana qaar baa soo boodaya oo leh waan guursanayna, hable haddii ay guur rabaan rag maynan weynin oo taacaya xaqiiqa. gabadhan wax guur ku hor istaagaya ma lahan oo maanta gayaankeeda ma aynan weynin oo halkeeda iyadoo joogto oo aanan ka warin dhibteeda ayay heli kartay gayaankeeda ee qorshooyin kaloo nololeed ayay gabadhan leedahay marka laga soo tago inay guur u baahan tahay oo qof dumara ibni aadan ay tahay. maxaa noo diiday inaan dhahno innaga walaalkeed oo kale baan noqonaynaa ama aabaheed oo kale baan noqonaynaa oo horumarkeeda ayaan ka shaqaynaynaa oo waan kafaala qaadaynaa? maxaa dabcan dhankaasi loogu fikireen ay leeyihiin dad badan oo faallooyin kasoo bixiyey sheekada gabadhan ay soo bandhigtay iyo sida ragga Soomaaliyeed ay uga falceliyeen marka loo fiiriyo? ilaa iyo hadda rag badan oo Soomaaliyeed ah oo ka naxay dhibaatada nololeed ee gabadhan ku dhacday waa ay jiraan. gabadhanna waa dhalinyar, dabcan waxayna shaacinayaan raggaasi inay diyaar u yihiin inay guursadaan, aroos qurux badanna u dhigaan. guurku muxuu ka bedeli karaa caqabadihii nololeed ee soo martay gabadhan ayaa ah wax markaasi la isweydiinay. noloshii ay soo martay maxaa gabadhani ee dabcan ay ka bedeli kartaa? qof walba oo Soomaali ayay sheekadan taabatay waxse ayaana markaasi uga baxay, qof walba oo dhegeystay sheekadan ama wadaabaday waxun baa uga baxay 1 ilaa 2 markaasi ka sheeg wixii sheekadan kaaga soo baxay. haddii la dhaho qof walba oo sheekadaas daawaday
way dhici kartaa in qof waliba uu ka hadlo dabcan wixii markaasi uu ka fahmay. Waalidka mas-uuliyad ayaa saaran, waalidkaaga si walba u xun yihiina inaad meelaha keento waa laga wanaagsanaa, ayaa markaasi dabcan dad qaar ay leeyihiin. Hase yeeshee, gabadhan sheekada ku dhacday sheeko la qaadan kara ma ahayn. Hablo iyo inama labadu way dhashay, hooyadii gabadhan dhashay iyo aabihii labaduba, inta badanna waxaa markaasi jilacsan, sidoo kalena duruufaha u nugul gabadha. Bedelkii gabadha banaanka loo saari lahaa ee lagu dayici lahaa banaanaha ay mudan lahayd dhib iyo ciil. Waxay sheegtay in ay dadeed ay markaasi u tagtay daryeel cunug yar uu helo siiba ay inaan hesho, maynan helin gabadhan sida markaasi ay sheegaysay. Dadyo kala duwan oo kusoo hadlay ayaa waxay sheegeen in gabadhani ay laga sii wanaagsanaa in sheekadani ay kharsato oo ay caloosha ku haysato. Haddana maadaama laga sheekeynayay barnaamijku aadan qoys burburka iyo saameynta uu ku yeeshay Soomaalida, waa muhiim in sheekooyinkaas iyo sheekooyin badan ba lasoo bandhigo si markaasi waana ay ugu noqoto iyo cimri qaadasho ubad ama jiilal hadda soo baxay oo la dayici lahaa. Aan dib ugu noqono sheekada gabadhan, waxay sheekadeedu dabcan ka mid ahayd in waalidkeeda markay kala tageen uu aabaheed yiri biil kama bixinayo, hooyana ay tiri anna ma haynaya gabadhan, waxaana marar badan kasoo cararay guriga aabahey oo Itoobiya ku yaalay. Waxaana u imi hooyo oo aan ku ooyi jiray kuna dhihi jiray hooyoy adiga aan kula joogo, waxaa dhacday bay tiri in aabo la dhaho biilka bixi, oo markaasi isagana uu diido, hooyadeedna ay diiday inay la joogto iyada. Aniga waxaan hooyo ku yiri hooyo guriga aabo ma rabeen kula joogo, xitaa cunto iyo waxbarasho kaama rabee, gurigan aan dhex joogo. Habeen ayaa dhacday bay tiri, oy saacaddu maraysay 10:00 habeenimo. Dabcan waa 4 saac oo habeenimo ayay habeenkaasi gabadhu sheegtay inay maraysay ama 10 saac cidda u fahmaysaba. Hooyo iyo mid walaashay hooyaga weyn ayaa ku tashaday in guriga layga saaro oo hirida layga soo xidho. Sidii ayaana dhacday oo hooyaday way ereday bay tiri. Gabadhii curadda noo ahayd ka yareed ayaa waxay ugu tiri bay tiri sidaabaa lagu tashaday adeer intuu imaan, waa adeer, waa shaqsiga qabay amaba markaasi hooyadeed ay la nooleed. Aan ka baxsanna halkan, guri qaraabo ayay geysay bay tiri gabadhii. Markaan qaraabadii ee dabcan intaasoo 2 bil muddo kasiban aan la noolaa, waxay iga daba imaadana aanan la arkin bay tiri, ayaa qaraabadii gabadhii aan la joogay si xun ayay ila dhaqatay oo markaasi bini aadanimo ka baxsan. Waxaan gaaray bay tiri heer anigoo socdo aan istaaga ka dhaco ama basara jooga aan ka dhaco, iyadoo tabar la-aanayn haynin gumaysi iyo stress unbaa halkaasi dabcan sheekadeeda gaartay bay tiri. Dabcan aad bay u dheereed sheekada gabadhan Soomaaliyeed, hooyo guriga ayay iga soo saartay anigoo aad u yar, aabahayna xilligaasi wuxuu diiday inuu bixiyo biilka. 10 sano muddo laga joogo labadoodaba wax xiriira lamaysan soo xiriirin, waxayna labaduba leeyihiin reeray tiri. Dabcan gabadhan sheekada ay ka sheekeysay aad bay u xanuun badan tahay, qof walbo dhegeystay ayay taabanaysaa. Ugu dambeyn maantay waa qof Alla subxaanahu watacaala u hiiliyey kafaala qaadi karta nolosheeda, shaqaysato, dhalinyar ah, xoogna leh. Berrisa waxay mutaysanaysaa Alla ayaa og, laakiin wixii dhibay adduunka ay ku soo martay Alla uguma daro aakharo. Nolosheeda inta ka dhimanna Alla ha kaalmeeyo oo garabkeeda ha galo. Cunug walbo Soomaaliyeed oo xaalad caynkan oo kale wajahayana Alla garabkiisa ha galo.